ciidamada dawladda federaalka Itoobiya oo wali hawlgal ka wada oo gobolka Tigray ee qoyiga dalkaasi ayaa waxay dagaal kula galeen ciidamada wali ku andacooda jabhada TPLF waxana laga qabsaday meelo muhiim ah General Tsefe Olawa oo madaxa hawlgelinta ciidamada Itoobiya ayaa faahfaahin ka bixiyay hawlgaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanka Burleyda taliyaha ayaa sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga TPLF kuwa kalena ay dileen Tsefe Olawa ayaa intaas ku sii daray in xubnaha ay soo qabqabteen oo gaaraya ilaa 7 qof oo ku jira madaxweynaha hore ee gobolka Tigray Abaye Waloodo iyo Dr. Abraham Takase oo sidoo kale ahaa madaxweyne ku xigeenkii hore iyo Jitoo Tarafa oo ahaa madaxii xafiiska madaxweynaha nabadda iyo amniga deegaanka Tigray sidoo kale dawladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay wali ku raad joogto saraakiil sarsare oo ka tirsan jabhada TPLF kuwaas oo ka mid ah madaxweynaha Tigray si kastaba ahaatee xaaladda gobolka Tigray ayaa wali aamidaad u adag waxaana jira duruf aad u adag oo haysta dadka rayidka inkastoo caasimadda Mekele iyo meelo kale oo muhiim ah ay la wareegeen ciidamada Itoobiya oo weerar halkaasii ku qaaday Cabdiraxmaan Isaaq Star TV